airport-ka Buffalo Springs waxaan kula kulmay nima Soomaalida Kenya ka tirsan oo race yellow ah waxay iga waramayaan halkan iyo taariikhdeeda magacaada magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdirashid Maxamed waan Cabdirashid bal iska waran waa iska fiican ayaan tii soo wanaagsanayd waa wanaagsanahay waxa la yiraahdaa halkan Buffalo Springs waxa la yiraahdaa Buffalo Springs Airstrip marka Samburu bay ka tirsan tahay miya Samburu kama tirsanayd dalka Siolo bay ka tirsan tahay Siolo bay ka tirsan tahay anaga iyo Samburu waxa kala qaybiya wabiga waa meel aad iyo aad u qurux badan alaabta oo dhan maada iibinaya marka alaabtan aniga iibiya alaabtii hore waa mubaaraka sida maaragteen koorta oo kale haya haya ilaha way wixii maarka oo lagu dhaqan jiray baan iibinna haha iyo wixii iminkada lagu jiro kudib marka way isku dhex jiraan dee alaabtii hidiyo dhaqanka Soomaalida iyo kuwii Kenyaanku waa isku dhex jiraan way yaa saas adoo halkaad ku dhalatay anigu waxaan ku dhashay Afmadow Afmadow amma farow abeeriyo maroodiga afmadow iyo ugaar joogta waa mo haya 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 marka maad ahayn dadka halka ku dhashay adoo Kenya ma iyo anigu xaggan ka yimid way muddo intee lagu ma joogtay dadna hataa waxaan ka dhigtay iskuul jaamacadda Gahayr jaamacaddi Gahayr ee Soomaaliya la Soomaaliya way marka waddankii jabay oo jaamacaddii aan dhiganay laba sano haya yaa dagaalkii maarta siyaad barre iyo abdiid dhacay haha sidii baan ku soo cararay way kinaatigii baan galay jaamacaddii wixii ka dambeeyay maanta waa jaamacaddu Mitsira haya waxa dadka Soomaaliga saad ugu hadlaysa waxa lagu mooda haya haya Soomaalida Kenya haa yaani Soomaalida Kenya yaani waxa la yiraahdaa marta Soomaalida seen Soomaali suujii suujiga haya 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 oo ina ka xanaaqban baan mooday Soomaali suujii Soomaali suujiga anagu ma nihin way laakiin inta badan dadka dhulkan jooga Soomaali suujii baa la yiraahdaa way haa gartay bal ka waran meesha aan ku nooshiisay waa meel sidee meesha waa de nolol tiyamaarta Kenya waa nolol iska wanaagsan de nabadun baa ku fiican laakiin ma deegaankana sheegaya deegaanku aad buu fiican yahay hadal way haa aadna uu qurux badan yahay aad buu qurux badan yahay meeshan libaax iyo shimbiro waxaan ka inaad arkaysa malahan haa dibadda kalena malahan hadal libaax iyo shimbiro baa jooga libaax iyo shimbiro iyo hawo wanaagsan baad qaadanaysa way alaabtan yaa ka iibsada alaabtan waxay iga fiirsadaa cadaanka nimanka maartay Amerikanka imaada Britishka imaada Faransiiska imaada marka waa kaas waa xaraashi xoolo jaban mesh ku qadna xaraashi xoolo jaban haa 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 marka waa dadka dalxiiska u yimaada ma dadka dalxiiska u yimaada waa yaani waxa loo yimaada halkaan la daawado halkaan waxa loo yimaada maarta in lagu nasto ugaarta maroodiga farowga wax kasta jooga haa gorayada Somali ostrich خير وي خير وي رجعنا ايغونا كميدا رجا kale ee halkan jooga aad iyo aad bay idin salaamayaan ninkaasina waa Samburu weeye waa dadka halkan degan waa dadka loogu magac daray area-da nimkaanu joogno waa Samburu weeye marka saas ay u labistaan how are you my friend I'm fine thank you how are you good aad iyo aad baa mahadsantii aad baa mahadsantii waad mahadsantii imisa Soomaaliya marka halkan ku joogtaano ku ganacsataa waxaan labi saddex halkadan waa kalena waa de booran baa la yiraahdaa qaarna saakuye baa la yiraahdaa haha ninkaas oo kale waxa la yiraahdaa maarta qabiilka saakuye uu ka dhashay waa ninkaasii socda diyaaradda ag jooga haa maarta odegana wuxuu ka dhashay Gabra way kanna wuxuu ka dhashay booran ninka odegii haa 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 kan kalena waa booran way ninkana Soomaali waxa ku nahay inta laba qof ayaan ku joognaa laba qof aan ku joogtaa muddo intee lagba halkan ku ganacsanaysay adoo ilaa 30 sano ilaa 22 sano ayaan ku ganacsanaynaa waaba inta aad Kenya joogtay ba haade way shaqo kale ma jirto markaas soo galay sheekadii fahmay shaqadii meeshana ka bilaabay haa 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 maanta afka talyaaniga ayaan wax ku akhrisan jiray haa afki talyaaniga ayaan wax ka aqoonay bas sidii baan ku soo galay meeshii tahay talyaan halkan kama socda halkan ingiriis mar bay imaatay way maalinta imma kan suuqan baan ku booqday airport waa airport yar xabiyaraha yar yar baa ku soo dega kana kaca waa tii aanu raacinay baan u malaynayaa taamka soo fadhiisatay ee Nairobi nageynaysay aad iyo aad baan ku salaamayaa khayr baan ku rajaynayaa way waa mahadsantii aad iyo aad baan mahadsantii adigu mar heer waxa tahay waa Gabra waa Gabra Chalbi Desert haa haa af Soomaaliga gula ko fiican yee afkay waa yar yar haa waradu mar heer siilo baad aniga waa Boran Boran way af Soomaaliga laakiin si fiican baad ugu hadlaysaa
خير مقال وي خير بلدي لسيني وي ولا وحن خسنين ما ها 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 ها